maxaan rahayn halkan waxaan ka salaamayaa inta hadda joogtay iyo inta dib noo maqli doonta muslimiinta dhamaanteed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam baad iga ilaahay baa mahadle waxaan joognaa guriga degmada bandiirilay waxaan ku jirnay qaban qaabadii shirki hadii ay ku roon yahay aan maleeyneyno shanta bisha inuu ka dhaco hadii ay ku roon yahay ama ugu dambeyn lixda degmada bandiirilay oo lagu heshiinahay siinahayay beelaha walaalaha ah ee dega gobolka Galgaduud ayadan u diyaar garownay cid kastana waxaan baaq ugu direyna oo u dhalatay dalka hadii ay ku roonay deegaanka Bandiirilay ama se deegaamada ku hareereysan qof waliba inuu qaybta u leeyahay ka soo qaato kana soo qayb galo wa islaax balu naas wa hadii ay ku roonay wa walaalihiin la heshiisiinayo goshina waa dhignay cid walbana waxaanu ka dhowri doonaa qaybta ay ka qaadan doonto iyo imaatinkeeda iyo sida ay uga soo qayb gali lahayd intaas baaqaas baan u direynaa walaalahana waan ayidnay gogoshooda ma diidanin waa soo dhaweynaynaa haddii ay jiraan dhusumareeb iyo hadday joogaan cadaado iyo haddii ay jiraan meesha la oran jiray xanan buuro iyo qalanqale iyo olol meel kasta ay jiraan intaba waa soo dhaweynaa insha Allah soo dhawaadana leenahay waa Bandiirilay waxaan baaq u direynaa codsi gaarsiineynaa dadka walaalaha ah oo halkaan gogosha loo dhigayo baaqoodan direynaa waa soo dhaweynaynaa soo dhawaadaan leenahay gogol nabadeed gogol walaalnimo ku soo dhawaadaan leenahay awalan alxamdulillaahi rabbil caalamiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 9aad 2020ka waxaan joognaa guriga degmada Bandiirilay waxaan u joognaa diyaar garowgii shirki dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Cayir iyo Saleemaan oo lagu qabtay ay matagelisay degmada Bandiirilay waxaan leenahay beelaha walaalaha ah kusoo dhawaada Bandiirilay kusoo dhawaada hoyga dib u heshiisiinta Bandiirilay kusoo dhawaada hoyga amniga degmada Bandiirilay walaalayaal gacmo furan iyo waji furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada deegaanka waa deegaankiini si fiican ayay u diyaar garoobeen bulshada qaybaha kala duwan ee reer Bandiirilay waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada kusoo dhawaada Bandiirilay soo dhawaada ayaan leenahay awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada aqoonyahanka deegaanka Bandiirilay waxaan halkan dhamaanteen rabnaa maanta inaan bogaadin iyo hambalyo uga dirno shir weynaha quruxda badan reer Bandiirilay ay laga codsaday inay dhigaan ama ay qabtaan shirweynahaas oo ka dhaxeeya nabadeynta laba beelood oo walaalo ah labadaas beelood oo walaalaha oo reer Bandiirilay ay marti gelisay nabadeyntooda aad aan ugu faraxsanahay hadaanahay dhalinyarada aqoonyahanka deegaankan iyo macallimiinta ama bahda waxbarashadana waa u diyaar garownay inaan soo dhaweyno inaan martidaas maanta iyo shirkaasba aan ka shaqeyno inaan aad iyo aad uga dhigno shir loo aayo xusuus noqda ama taariikhda gala Bandiirilayna sida ayaamahan dambaba ay ku caan baxday waxay noqotay magaaladii nabadda aad aan ugu faraxsanahay hadaan dhalinyartii iyo aqoonyahankii nahay waa soo dhaweyneynaa waa u diyaar garownay waxaan leenahay walaalaha kusoo dhawaada Bandiirilay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أنا يقول الله ما عورك إسلام الدير لي وحان هل كان هم بريس ودوين ودرينا ولا لهن ري على ذا يرهد وسمرهب وشركة يدبه شريسين دو قد عاي دقمد بندير لي ولا ليال وحالا نكسو دوادة بندير لي كسو دوادة يالا نهي مخلوات يمرس الدحاد Bandiirilay waa hooyadii bishiisinta waa hooyadii nabadda waa magaaladiini xalana mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan ku soo dhawaada Assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu waxa anigoo ku hadlayo magaca ururka dhalinyarada degmada Bandiirilay runtii waxaan ku suganahay xaruntii degmada Bandiirilay oo ah xaruntii bishiisinta oo ku magacaaban xaruntii nabadeenta oo ku magacaaban xarunta amniga ee gobolada dhexe waxaan maanta halkan ku joognaa inaan baaq dirno
baa ku aadan inay fidsan tahay ama ay taalo gogoshii nabadeynta beelaha walaalaha ah. Fariintiina soo gaartana aan ka jawaabno. Runtii waxaa diyaarsan gogoshii, waxaa taalla muxuu ahaa gogoshii nabadeynta. Waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhaweyno dhammaan cid walba oo ka qayb qaadanayso nabadeynta, dhalinyaradii deegaanka annagoo ah Bandiiradley, annagoo ah muxuu ahaa ay nala joogaan odayaashii deegaanka, nabadoonnadii, qaybihii ama laamihii amniga, haweenkii, dhammaan reer Bandiiradley isku duuban. Maanta waxaan halkan u taagannahay in aan dirno baaq ku aadan inay taallo gogoshii nabadeynta. Sida caadada u ah ama caadada inoo ah haddaana reer Bandiiradley waa astaan u taagan nabad iyo xasilooni iyo dib u heshiisiin. Waxaan rabnaa inaan doorkii aan lahayn aan halkaa ka sii wadno. Waxaan rabnaa inaan doorkii aan lahayn ama wixii nala ku yaqiinay aan meeshii ka sii wadno, sare u sii qaadno doorkii aan ku lahayn deegaankan, sare u sii qaadno kaalintii nooga aadineyd nabadeynta. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan u dirayaa labada beelood oo walaalaha ah, Cayr iyo Saleebaan. Waxaa idin leeyahay anoo ku hadlaya afka ururka Isxilqaan iyo ururka dhalinyarada degmada Bandiiradley, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gurigii nabadda, gurigii dib heshiisiinta, gurigii dhaqanka iyo dalxiiska ee degmada Bandiiradley. Dhammaantiin waxaa idinka sugaynaa inaad gogoshaasi nabada noogu imaatiin. Waxaan kale u mahad celinayaa gudoomiyaha madasha Habargidir Professor Shirwac oo nagu casuumay inay Bandiiradley noqoto hooyga dib u heshiisiinta. Waxaan leeyahay 1100 jeer soo dhawaada labada beelood oo walaalaha ah, Bandiiradley way idin furan tahay, gogoshiina way fidsan tahay. Aad ayaan u mahadsantiin. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulillaah, waxaan soo dhaweynaynaa annagoo ah ururka haweenka Bandiiradley, shirka nabadda labada beelood ee la rabo dib heshiisiinta Bandiiradley gogosha inaan soo dhigno, ururka haweenka, ururka dhalinyarada dhammaanteen. Waxaan iskugu baaqaynaa maamulka degmada, bulshada, waxaan leenahay meel kasta aan joogno, ilmada rayaal walaalayaal aan ka qayb qaadanno wax ka faa'iido badan laba beelood oo dagaalsan nabadooda iyo dhexdhexaadintooda. Qofka ugu horeeya waa haweenka. Haweenku xabad ma ridaan oo qori ma qaataan oo waa masaakiin oo hooyo ninkeedii ay ku weyday oo walaalkeed ay ku weyday oo geeridu meel walba ay ka xanuujinayso. Waxaan leenahay aanu istaagno ilmada rayaal, waanu istaagno nabadda aan ka qayb qaadan, nabadda aan ka shaqayno. Waxaana doonaynaa nabadda kulli aal saan u nahay Bandiiradley waa dad nabadda lagu yaqaano. Waan ku guuleysan jirnay dhalinyarada Bandiiradley. Waxaan leeyahay u istaaga tii hornaad idinka ugu saatan idinka ugu saaga.